magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa markii ugu horeysay laga furay dukaan casri ah oo lagu magacdaray Somali Market, kaas oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ganacsato, culimo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. ugu horreyn Yaxye Xasan Cabdi iyo Nasra Fardaale oo ka mid a maamulka Som Market ayaa sharaxaya waxyaabaha ku dhaliyay inay furaan xaruntan iyo adeegyada ay hayaan. In baahi weyn ay ka jirto in Soomaalidu ay yeelato xarun ganacsi oo ay ka ganacsadaan oo bediil u noqda xarumaha ay aadaan Turkida ama waddanka ka jira oo baahiyahaas jira markaanu aragnay, sidaa darteed waxaanu go'aansanay inaanu furno maarketkan casriga ah, kan oo kaafinaya insha allah baahi kasta oo ay qabaan ummadda Soomaaliyeed. Fikradda Som Market waxay igu dhalatay waddankan waxaan joogaa 2 sano, waxaan ka imi qurbaha waddanka Mareykanka aan ka imi. Markii aan arkay dhibaatada dumarka Soomaaliyeed ay kala kulmaan xagga adeega, maadaama ay haysteen nolol easy ah oo isku saaran oo ay la jaan qaadi karaan, baa waxaan ku fakiray in aan u sameeyo adeegyo fudud oo noloshoodii horena u saamaxaysa, duruufaha ay ku jiraana ka bixinaysa. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Khadar Cabdiqani, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara Daahir Axmed Dhoore, iyo Sheikh Abudalxa oo ka mid a culimada Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo dhoweeyey dukaanka Som Market. Tijaaradu marka waa wax loo baahan yahay xalaasha ah, waxay ku gaadhsiinaysaa inaad adiguna cafiif noqoto oona bini aadam aad u baahanin, bulshadana aad baahi tirto. Saas daraaddeed waxaan leeyahay mabruuq calaykum, allah idiin barakeeyo, allahna noo wada barakeeyo. Malaha dadkii furtay oo keliya wuxuu mathalayaa Soomaaliya oo dhan, waayo maanta markay arkayaan dadka walaalaheena Turkida aan la nool nahay inay Soomaalida halkaa timid ay furayaan supermarkedo, ay furayaan dukaamo, ay furayaan hotelo, matcamiyo, taa waxay mathalaysaa Soomaaliya oo dhan, quruxda Soomaaliya ayay soo bandhigaysaa. Soomaalidu waa waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiso oo isgarab taagnaato. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaan isgarab taagnaano oo iscaawino. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waana noo faan runtii, oo maanta farxad bay aniga gaar ii tahay runtii, maadaama ganacsigeenna Soomaaliyeed uu ku sii ballaaranayo dalka Turkiga. Weliba ay hormuud u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee halabuurka leh oo ganacsado badan oo fara badan dalka hirgeliyey. Marka waxaan leeyahay dukaanka horta waa soo dhoweeyaana, annaga ka Soomaali ahaanna maadaama magaalada Ankara degannahay, soo dhoweyn karin kama baan, waxaan rabnaa macaamiil ka noqono weeye, oo annagu waa inaan maxaa yidhaahda qayb ka noqono oo isku camirno oo aan wax iska wada iibsanno. Qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara waxay bilaabeen inay maantaba ka dukaameystaan Som Market oo ay u arkayaan inay ka helayaan adeegyo ay u baahnaayeen. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish, magaalada Ankara.